iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya ay shaac ka qaadeen guud ahaanba ay dalka ka qaadi doonto imtixaanka midaysan ee dalka 20-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa ayaa waxaa soo baxaya warar la xiriira khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay daladaha waxbarasho ee dalka ka jira iyo guliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada taas oo ku aadan qaadista imtixaanka midaysan ee dalka ha yeeshee qaar ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala beledweyn ayaa soo baxaya in imtixaanka daladaha ay qaadayaan islamarkaana ay gib ahaanba ka dhaga adeegsan yihiin qaabka ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka u maraysay qaadista imtixaanka midaysan ee dalka. Maxamed Qadar Yuusuf Cusmaan waxa uu ka mid yahay qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan macadka Sigma. Sanadkii hore ayuu ka qalinjibiyey macadka Sigma, haatan wuxuu uu ku nool yahay magaalada beledweyne. Saab TV waxa uu u sheegay inuusan ku kalsooneyn qaadista imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Taa beddelkeed waxa uu sheegay in wasaaradda aysan sugu karin amniga goobaha ay ka dhacayaan imtixaanka midaysan, islamarkaana 24 saac ay soo gaarayaan hanjabaadyada Al-Shabaab kaga imaanaya in ardaygii gala imtixaanka midaysan ee dalka ee ay qaadayso wasaaradda ay gib ahaanba ka shalaayi doonaan. Asagoo taasi ka duuliya waxa uu sheegay in ardayda ay ka qalqalqabaan amnigooda, taa beddelkeedna loo baahan yahay in wasaaradda ay la timaado qorsho cad oo ay ku qaadayso imtixaanka, haddii kale ay u diisa inay qaadaan daladaha waxbarasho ee dalka ka jira islamarkaana 7-ka sano ee aan soo dhaafnay ayaga maamulayay goobaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadii hore ayay bilowday inay ku dhawaaqdo inay qaadi doonto imtixaanada wixii sanadkan ka dambeeyo. Sidaa awgeed waxaa jiray nidaam kadib burburkii dowladii dhexe ay soo jireen ahaa dalada ayaa waddankani yimid oo waxbarashadii kor u qaaday oo iskuulaadkii xiriir la sameeyey oo ilaa heer jaamacadeed ee caalamka. Sidaasi awgeed daladihii horta markii hore way ku mahadsan yihiin dadaaladii faraha badneed ay kaalinta lixaad ee ay ka geysteen liiga Soomaaliya. Marka xigta aad bay u adag tahay in dowladda Soomaaliya xilligan ay tiraahdo iyadoo aan loo eegin xataa dhinacan oo dalada waxaa jira culeysa ka imaanaya dhinaca xarakada Al-Shabaab oo maalin hore sidaad u tahay afeenka Al-Shabaab Caldeere ee uu sheegay in ay ardaydii ka qayb gasho imtixaanadaas ay la kulmi doonaan cawaaqibyo ka dhan amni ma jiro. Dowladda federaaligana ma u malaynayo in gobollada oo dhan ay amni ka samayn karto. Sidaas awgeed dowladda aniga ka raayi ahaan waxaan ugu baaqi lahaa ilaa iyo amniga ay ka xaqiijinayaan in ay dib u dhigaan wasaaradaha waxbarashada, howlaha horyaalo howlahooda inay qabsadaan kadib wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka rajaynaynaa markaas kadib in ardaydo kale ay inkastoo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadkii 2-aad qaadaysay imtixaanka midaysan ee dalka, haddana ardayda marka aad kala sheekaysata imtixaanaadka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada iyo kuwa kale ee daladaha waxbarasho waxa ay kuu sheegayaan in wasaaradda aysan lahayn awood ay ku qaaday imtixaan, islamarkaana sanadkii hore ay ardayda galeen 2 imtixaan taasoo ay ka kala qaadeen daladaha waxbarasho ee dalka iyo weliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxayna sheegeen haddii aysan wasaaradda u lahayn awood buuxdo oo imtixaanka guud ahaan dalka kula wareegaysa inay iska daysa oo ay qaadaan daladaha, waa sida ardayda qaarkeed ee wax ka barata goobaha waxbarasho ee beledweyne ay inoo sheegeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, beledweyne.